tani waa suxufiyad hodan leh oo tabinaysa barnaamijyadeedi waxtarka u badnaa ee soo jeetay malaayiinka qof ee ku xidhnaa warbaahinteeda Integration TV. Allah naxariistay hodanna leeya oo ku dhibaatay qaraxii dhowaan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen hotel ku yaala magaalada Kismaayo. Waxay ku caan baxday soo gudbinta sawirka wanaagsan ee nolosha bulshada Soomaalida si loogu dhiirrigeliyo maalgashiga dalkooda hooyo. Hodanna leeya ayaa sidoo kale soo gudbin jirtay barnaamijyo taabanaya nolosha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, iyo horumarinta deegaanka. Noor Maxamed Axmed oo ka mid ah sawir qaadayaashii la shaqeyn jiray marxumad hodanna leeya ayaa ka sheekeynaya qaar ka mid ah riyooyinkii ay ku hameen jirtay iyo kaalintii ay ku lahayd in qurbajoogu maalgashi ku sameeyaan dalka Soomaaliya. Hodan xilligaas waxay ahayd qof aad u faraxsan, aadna u jecel horumar, ama Soomaaliya inay horumar ku tallaabsato, ama dadka diasporaha oo Soomaalida inay soo laabtaan ku dhiirigelinaysay. Xilligaas kadib waxay sameysay hodan way laabatay. Markay laabatay mudeer kadib waxay soo waceen ayada iyo yarkii macalinkayga ahaa soo waceen. Waxaa la yiri waxaan rabnaa inaan samaysid barnaamij oo dadka Soomaalida ku soo laabtay waddanka, dhalinyarada yararka oo kale, xilli sabar iskuullada ay yurub xiran yihiin oo kale, ama Ameerika xiran yihiin oo kale, ay kusoo aaday dhalinyarada waddanka ku soo laabanayso, dhalinyaradaas inay wax ka samaysid iyo dadka maalgashiga sameynaya Soomaaliya maalgashi ku samaystay oo diasporaha soo laabtay inay wax ka samayn jirtay laascaane ah oo aniga mar igu soo aan rabay inaan raaco israacno oo aniga naftigayga jaanis aan waayo dhaahadan kuma raaci kara. Allah u naxariistay. Maxamed Axmed Cali oo isaguna ka mid ahaa dadkii aadka ugu xidhnaa barnaamijyadeeda ayaa ka sheekeynaya waxyaabaha raadka ku reebaya ee uu ku xasuusan doono. Allah u naxariistay hodanna leeya. Daran waa musiibo qaran, waa musiibo aad iyo aad dad aad aan u jecleen, aad aan ugu faani jirnay ay nooga la-edeen meeshaas ay nooga baxeen. Waa mid wuxuushinimo ah, fal aad wuxuushinimo u ah oo aad aan uga naxnay oo uga argagaxnay weeyaan. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahab Shiil, hadaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.